بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على السيد النبينا محمد. لما أنت هلك تشوكتي أنت خلاص عطس حافظ دبا وحنكو سلام يا سلام تسلامك السلام عليك ورحمة الله وبركاته. كل أن كان ورباهنا ده ما أنت عن وقبل نسي وده شراء رد قدومية حسب إذا معارضك وح كلفي ظروف ما أنت ضلك مريه أي كلفتي وح أنا كوس عبسين يحي وأنا كهل دونا موضوعية تاجن ما أنت وأنا لو ذا جينا بالشدة غير سو ما لنا ودن قارهنا قارهنا تاجريا شح حسب إذا معارضك وح أوقتهين وقف اللي بكده ركسين يحي ظروف تعدك ودلكو مريه هديت هاي معيشة دي يسحر بركلكو مريه هديت هاي ظروف تدق عليه يتعين يكد على تيم مع محمد الدولدة تن هديت هاي دورو شو إنك للسوقي أوور ور بدني كل قدامي هاي كدب دقن كحكومة دا موسى يو مدحوينو سدي ودق ميان أي موتشين ويجودن بيسي فرجلين تا كميشي كدورشوين كقرنكا وفرقين قاوان كسامييين مدحوينو كسامييي قد الله دراي كدي مركا يستورتين يغو حقو لين يستورتان وانا قد مدح بنان وحراركا يشارع يضلكو مدح بنيي مركا يستورتين كدي ايا مدحوينو يارا يضو اي شن حبنود اي هال حبينيه وحوغو ياراي انو موقف كود فرقليو markay muuqifkoodi ku adkaysteen sidii ka muuqatay gudoomiyihii loo cusbay la doortay iyo warkii ay siiyeen warbaahintaba markay istoorteen kadib waxa madaxweynuhu ugu yeeray inuu muuqifkoodi wax ka bedelo markay ku adkaysteen wuxuu magacaabay gudi waxaanu leenahay gudigaas oo dhaxmaha waa gudi xisbi gudi qaran maaha gudi xisbiga kulmiye ka kooban buu magacaabay aniga dhama matalaan labada xisbada mucaaradka hadaan nahay nama matalaan waa gudi aan dhaxahayn waa gudi aan gudi qaran ahayn waa gudi aan sharciyan loo baahnayn waxaanu ayidaynaa oo taageersanahay komishanka doorashooyinka qaranku gudoomiyihii la doortay hadlay iyo hadday mid kale doortaan wixii ka soo baxa baanu ayidaynaa waxa xasuusin mudan xubnaha gudiga doorashooyinka qaranku laba xubnood baanu ku lahay mid uu isasiro uu ka baxay hal xubin baa noo joogay xisbiyada waxaanu soo magacownay maalintan soo magacownay baa noogu dambeysay waanu gudi qaran oo aqoonsana annagoo hore uga qaylinay kuwii noocaas aanu hore uga qaylinay aanu markii dambe nir aan iska dayno ee aanu sidii doorashada ku qabanay oo uu shan darafkiisa aanu tirinaynay shan ka mid aanu darafkiisa u tirinaynay oo shan tiim mid markii hore gudoomiye loo doortay midna imka gudoomiye loo doortay weliba anigoo iska ururinaya inanta waanan marraba xaasha kalsooni xumo ku ganayn haddana haddii degaan xataa la yegila degaankiisa ka soo jeeda annagu sidaa ay ku doorteen baanu ku aqbalo aanu ku ayidaynaa hadday bedelaanna sidii ku bedelaan baanu ku ayidaynaa hadday kii hore soo celiyaan kaa horanu sidii aanu hore u aqbalo u aqbalaynaa rabadaan ka hor way noo yeedhay gudigu waxaynu yahay waxaanu qabaynaa diiwaangelintii doorashadii baanu diyaarinay qorshey noo soo gudbiyeen waanu ayidnay dabadeedna waxa dhacay isbeddelkan iyagay u taalaa annaguse waxaanu caddaynaynaa inaanu komishanka doorashooyinka qaranka kalsooni buuxda siinay horow siinay iminkana siinayno in guddiga la yidhi waa loo saaray aanu aragno sharci darro dhexnaanay ahayn xisbiyadu waxay diyaar u yihiin dhawaaqa ka soo yeedhay markii hore iyo markii dambaba guddiga doorashooyinka ee ayaan doorashadii iyo diiwaangelintiiba waanu qabanaynaa daacad saacad kastoo la qabto doorashadii madaxtooyada iyo diiwaangelintii diyaar baanuna diiwaangelintu waxay idin 20 bisha bilaabanto balse buuqana uu la bareeray madaxweynuhu ayaa laga horeysiiyey si loogu gogol xaado kororsiimada uu doonayo kursiga kusii joogo sharci darro ugaan baa loogu horeysiiyey waqtigii doorashada loo diyaar garoobayey in komishanka la fargeliyo waxaanu leenahay ma aqbalayno doorasho waxaan ahayn ma aqbalayno haddaad buuq u diyaar garowdeen ha ka cabanina waxaan arkay iminka wasiirra hadlayo buuq iyo dhalinyara meel ku shirtay waa la hadlay war waa la hadlayaa dadku inay cabbiraan codkooda xaq bay u leeyihiin
inay dareenkooda cabraan xaq bay u leeyihiin inay hadii lagu kalifo mudaharaad laamiyada u soo baxaan xaq bay u leeyihiin dastuurkaana siiyay ninna uma diidi karo xuquuqdooda asaasiga dastuurku siiyay idinkaana dalbaday hadii buuq yimaado idinkaa dalbado casuumay waxaanu bulshada reer Soomaaliland u sheegaynaa waxaanu ka cabanaynaa ee aanu ka hadlayno ee dhalinyarada u soo baxayso ee dadku hadal haya ee mucaaradku diidan yahay waxa weeye madaxweyne shantiisii sano dhammaatay oo doonaya inuu sii fadhiyo oo markii qaban lahaa doorashada komishinkii carqaladeeyey oo aanu ka kari lahay kaalay nala tartan kaalayo nala tartan waxaanu ka yacni uu yahay dareenkaanu gudbinaynaa inuu sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka u yaalay meel la iska dhigay waxaanu leenahay dalkan dictatornimo ka suurtagal maaha muusow malaa waxaad ku riyootay inaad boqortooyo fadhidee boqortooyo ma fadhidin waqtigii uu kaa dhammaado iimaanso lix bilood baa kuu hadhay lixdaa bilood ee kuu hadhay haddaad doorasho ku qabanayso waxaad haystaa fursadii doorashaad ku qaban lahayd laakiinse fursadaad nagu hasabto ma haysatid waxaan uga gudbayaa 18 May oo maanta aynu gelayno waxaanu leenahay dadka reer Soomaaliland u diyaar garooba 18 May xisbiyadu way qabanayaan gobolladay u kala baxayaan kanay joogayaan qaarkood waxa weeye gobollada dalkoo dhan bay insha allahu tacaala u kala bixi doonaan waxaanu qabanaynaa insha allahu tacaala 18 May ama 18 May oo xisbiyadu ay si gaara u qabanayaan dadkii qaar baa aan arkayay tilmaamayay lagama soo qayb galo oo cirra ma imano hebel ma imano 18 May male 18 May waxay u yaqaaniin ama 18 May in muuse laag fadhiisto waar muuse markuu mucaaradka maalin riyaalamu barbar fadhiisan maalin 18 May ugu muhiiman ugu tegi mayna halku joogo laakiinse 18 May gaar baanu qabsanaynaa cid sharci nagu khasbaya iyo wax nagu khasbaya inaanu muuse aag fadhiisano tuu qabanaya la qabanno oo aanu fadhiisano naga maago diyaar uma nihin hadduuna ixtiraami waayo na arki waaye annaguna halku joogo ugu tegi mayno 18 May gaar baanu qabsanaynaa waa u abaabulaynaa waanu damaashaadaynaa dadkaanu la wadaagaynaa dareenkooda xisbiyada mucaaradku arrintan soo kordhay aynu sheegayna ee doorashadii inuu madaxweynuhu laabay oo hanaankii dimuqraadiyadeed dalka u carqaladeeyey oo ay saldhig u ahayd komishinkii noo dhaxayn lahaa oo uu meeshii damcaynu ka saaro wadatashi baanu ka gelaynaa ku jiraa la wadaagaynaa bulshada aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo wixii Soomaaliland danaynaya waanu la fadhiisan doonaa waanu la wadaagi doonaa wixii uu xaq noo siiyo sharciguna ninna uga gaban mayno waxaan leeyahay kaga baxayaa qolada xukuumadda ee marana caraynaysa mara warwareysa aan saakaba arkaya warwarkooda mara carna leh waa rag lama careeyo kuwa le waxba ma samayn kartaano waa rag lama careeyo waa rag lama yaad waxba ma samayn kartaan haddaanu nabad qabno insha allahu tacaala waxa sharcigu noo saamaxo buun ka dhimi mayno mar walbana waxaanu ilaalinaynaa sharciga nabadgelyada horumarka iyo dimuqraadiyadda dalka ayaanu ilaalinaynaa taanu badbaadinaynaa waa taa waxay ka sheekeynayaan arkay waxaasaa loo soo maray war mustaqbalkoodaanu doonaynaa inaanu maanta badbaadino wixii la soo maray waa history ma dad ma waxaad uga sheekay inuu history iyo waxaasaa la soo maray historigaasi wuu jiraayo waa la soo maray waa kaanu kugu ixtiraamnay waa kay kugu doorteen waa kaa kuraasta ku fadhidaan waa kaad maamuuska ku heshay laakiinse mustaqbalkoodii baad madow gelisay mustaqbalkoodii baa madow gelisay oo xukuumadda kulmiye joogtaa madow gelisay mana aqbalayso bulshadu annaguna waxaanu ku hoggaaminaynaa dareenka bulshadaanu ku hoggaaminay waa mahadsantiin.